بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دمام بأخيار تهوذ النغالة سعوتاي كسو دواد داو ديال وربحنت وحا نكويغي ناهدو الله إدمو عيار آد وحاما صد بدنيدو قلبت دحمرتي حلالك ودمدا بقرتو يدا سعودي عربية إيو ودنك أرجنتين يدا أو قول لما فلان أو أن إنا بلا سادالين هينين هالقاسي أي كرع دي دولد بقرتو يدا سعودي عربية داو ديال أرنتا أو مهمسن أي نسوق هذا هاي إنه أيها الدولة قدر أو أيذ أموقتها إن أي سو وين أباه نيسو شرفته يا مقال كقروح ذا بدن مسلم نمذا وحال الله أركي بقرك ودن كقدر أو حرن على مدى ودن كسعودي عربية أيذ أو أي نوجنها حريت كحن يد يبتوين بدن أو دولة سعودي جوه جامين هيو أي أجهزتين ودن كقدر أو إلى صوماليا سامين حوقن كيالتي انتي ومدحوينها كاها صوماليا محمد عبد الله فرماجو وحاسدو كالدا وضيال عيارتنو حماسات بني الأركي يجد حال سوغاها بغرطو يدا سعودي عربية محمد بن سلمان سيدو كالانا الرجل وزارها بغرطو يدا أو سجود إساقونا لدعي مركا حول كيسة أي قوليستين عيارتني أو أهد مد آدو حماسات بدن أيا وحا مركي وغو هرسي قول كالا لهر مري حولك أرجنتين أو وغو هرينتا أيقو قول للي لكن وحا أي سعوديقو كدبا كينين أما حولك سعوديقو عيار يا إسلام مركيبا كدبا كينين لبا قول أو مد كميدا أو أها مد آد عاقبة أولي أما وحا لغو تلماما قولاشا وغو قروح ذا بدن عيارها لغو كالا لليو ودك قدر أو أي كسعودان عيارها وول كابكا ayaa maraya maalinta saddexaad iyada oo ay soo dhaceen ciyaaro dhowr ah balse wadanka qadar isaga maalintii u horeysay ciyaarihii lagu furay looga guuleystay dawladda dalka qadarna waxay qaaday talaabooyin badan oo la xiriira qaabka ay u wajahayso qabashada hawshani oo ahayd mid aad u adag iyada oo ku qasabtay wadamada caalamka iyo sidoo kale FIFA in ay u hoggaansamaan shuruucda ay u dejisay dawladda qadar ayaa markii ciyaaruhu ay soo dhawaa adeen isla markaasina la joogo xilli aan laga noqon karin ay hawsha ay bilow tahay waxa ay soo rogtay shuruuc ayada u gaar ah taasi oo wax badan ku saleysan diinta islaamka iyo sida ay qabto arrimaha muranka badan dhaliyay waxa kamida in dawladda qadar ay diiday in wadankeeda ay imaadaan dadka khaniisiinta loo yaqaano ama isku jinsiga waxa ay dhahaan dadka qaarkood dadkaasi oo ah laba nin oo sheegaya in ay isqabaan ama laba naagood oo sheegaya in ay isqabaan waxa kale dawladda qadar ay sheegtay inaysan ogolaanaynin muusiga in muusigyada la dalaco oo la maqlo dad kale ay maqlaan hadii markaasi qofku asagu wax gaar u adagihiisa uusan ku dhageysanaynin iyo in aysan nin iyo naag aan isqabin hal meel aysan wada degi karin ama aysan wada seexan karin waxaa ilaa iyo shalayto garoonka laga saaray ilaa dhowr qof kuwaasi oo la sheegay in lagu arkay calaamada khaniisiinta arrinta ugu muhiimsan ayaa adaa wadayaal sida sawirkan idinka muuqanaysa boqorka wadanka qadar sheekh taamin bin xamed althani oo la arkayay isaga oo xidhan calanka wadanka boqortooyada Saudi Arabia waxa uuna soo xadiray goobta ciyaaruhu ay ka socdeen isaga oo kamid ah daawadayaasha waxana waliba uu wataa caruurtiisa sida idinka muuqata sawirka arrintan ayaa waxa ay noqotay mid aad la isku weydiinayo maadaama oo dhibaato badan ay ku sameeyeen wadamo badan oo carbeed oo khaliijka ku yaala wadanka qadar isla markaasina kuwan gaalada ah ee hadda la ciyaaraya xulka Saudiga ay wadamadoodu lahaayeen war dhibaatada haddii bal sidan ka yara dabciye cura qabateynta iyo dhibka badan ee aad ku soo rogteen wadanka qadar Saudiga ayaa hoggaaminaya dagaalkaasi ka dhanka ahaa qadar ee cuna qabateynta ay ku saareen ayna diideen xataa diyaaradda qadar in hawooyinka wadamada Saudi Arabia Imaaraadka Carabta Bahrain iyo waliba kuwa kale ay marto iyada oo meel kale oo markaasi ay mari karto oo u sahlan aysan jirin haddaba arrimahaasi oo dhan oo soo dhaxmaray ilaa iyo haddana aan xal loo helin ilaa oo arrintani xataa ay gaadhay in Soomaaliya ay saameyn badan ku yeelato oo Saudi Arabia Imaaraadka iyo Soomaaliya ay aad u kala fogaadaan xilligi Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kadib markii dawladda Soomaaliya xilligaasi uu hoggaaminayay Farmaajo ay sheegtay inaysan dhinacna la safan haynin oo dhexdhexaad ka noqonayso arrintaasi waxay gaadhay meel aad u xun ilaa iyo in madaxweynihii Mareykanka xilligaasi Donald Trump
oo aad uga yaabay cadaadiska ay wadamada carabtu saareen wadanka qadar oo la yiraahday sidan ay bilaadnimadeeba ka sii shisheysay bal xoogaa laga dabciyo iyadoo dhibaatooyinkaasi oo dhan ay jiraan haddana wadankiisina lagu qabanayo ciyaaraha waxa uu raacay iyada oo markaasi lagu tilmaami karo oo kaliya in ay tahay in koox muslimiin ama wadan muslimiin ka socda iyo koox wadan gaalo ah ka socda aan sababtaas oo kaliya inuu u kala doortay ayaa waxa uu si aan qarsoreyn oo toos ah waxa uu u taageerayay oo calankoodii uu soo qaatay xulka Saudi Arabia ee maanta guuleystay waxaana hadal haya dad badan oo waliba qaarkood ay ku dhaleeceen hayaan in maadaama uu asaga marti loo yahay aysan ahayn inuu kooxna taageero laakiin haddii hawsha ay timaado diin iyo wax kale ma jirto marti iyo wax la fiirin waa lagu qasban yahay in aad ciddii markaasi muslim ah taageero iyo wixii aad ku garab istaagi karto aad ku garab istaagto isaga ayaana mar walba inaga xogogaalsan wax badan maadaama oo uu yahay nin wadan madax ka ah waliba wadankiisana ciyaaruhu ay ka dhacayaan ciyaartan ayaa ahayd mid aad u xamaasad badan waxayna noqotay lama filaan waxaa la arkayay dhaxal sugaha boqortooyada Saudi Arabia waa ninkaas wajiga dhulka ku haya in labada qof midka soo ka weeye sida laynoo xaqiijiyay ama fiidiyowga laga arkayay marka ninkaas asagana wuxuu la dhacay sujuuddaasi si lama filaan ah kooxda lagu magacaabo Argentina ayaa ahayd koox aad u adag oo waliba la filayay oo la saadaalinayay 6-7 ka badan inay Saudi ay ku garaaci doonaan waa inay ku guuldareysteen 2 gool oo isdaba roor ah markii ayaga laga dhaliyay isla markaasina sidaasi 2 iyo 1 looga badiyay daawadayaal bal falanqeyn yar oo ku saabsan aynu dhageysano isla ciyaarihii dhacay galabta gurru soo dhamaatay Saudi Arabia iyo Argentina oo ciyaar ajeeb ahayd deysar ahaatan qadka toos ugu jira xasan oo baldhankiisa neegne deysar oo natiijada ciyaarta Argentina iyo Saudi Arabia dunkay ka yaabisay dabcan Saudiga ma la filayay inuu Argentina ka adkaado sida aan ognahay lama filayn oo waxa la isdhaayay Saudi waa laga badanayaa oo inta badan waxa la dhaayay 3 gool 4 gool 5 gool ilaa dadka qaar xataa waxay dhaan 6 gool ayaa laga dhilnay taasna waxa keentay waxa rankiga loo yaqaan kala horreynta ciyaaraha adduunka taasoo Saudi ay ka joogtay kontan iyo koow ayay taagneyd waxaana la soconaa ciyaaraha adduunka 17 ciyaar inay ciyaartay 11 kamida laga badiyay 3na ay badisay 39 goolna laga dhaliyay 11 goolna ay dhalisay waxyaalahaas oo dhan markii la fiiriyo iyo Argentina ciyaartay aan ognahay Messi inuu ku jiro iyo Lautaro Martinez oo aan ognahay inuu ka dhiilo wadanka talyaaniga Inter Milan u dhiilo ayaa tii badan oo Premier League dhisa taas ayaa waxay keentay in la dhaho Saudiga gool badan laga dhalay laakiin taas may sadexeen oo waxaan la soconaa Saudiga inay soo bandhigeen ciyaar aad iyo aad u xiiso badan khaasatan inay energy ay lahaayeen waxa adkaysiga iyo orodka iyo raacitaanka ay aad iyo aad ugu fiicnaan ay u diideenba in Argentine kubadii lagu yiqinay Saudi dibi jirtay inay Saudi dibto iyo difaacoodu aad iyo aad u fiicnaa oo xataa safdheer ku jiray inkastoo kubada laga dhex bixiyo oo 3 gool offside laga dhaliyay taasna qatarteeda ayay lahayd laakiin faa'iido ayaa ugu jirta waxay ku xiliyeen meel fiican ayay ku hayeen oo lugta lugta u saareen marka Saudiga gool u qalanta ayay aan qabaa inay gaareen haddii aad u fiiriso dhanka kubada haysashada 69% Argentina haysatay meesha Saudi 31 ay ka haysatay Argentina shari tobar ee goolka toogatay meesha Saudi saddex mar laakiin waxyaab kale waxay tahay 6 mar ayay Argentina goolka Saudi ku toogatay meesha Saudi 2 mar kaliya ay toogatay 2 marna ay dhalisay taasna waxaa iskala goolhayaha Saudiga aan u maleysin in uu aad iyo aad u ciyaare oo naqdan ciyaaryahankii ugu fiicnaay oo al awas oo aad iyo aad u ciyaare laakiin Saudi ciyaartoodu aad iyo aad aan u maleysaa in aysan aad iyo aad aysan kala liidan aad iyo aad ayaa marka waxa isbedelay kooxsar wixii fikradii laga qaba ciyaaraha oo la dhahay Saudi iyo Poland xari doonto oo Argentina iyo Mexico ay dhinacan ka soo bixi doonto taas waxaan u maleysaa xisaabtaas dib loogu naqdoon ciyaaraha maanta dhaca eegayna 12 fiidnimo waxa balansan Francisca iyo Australia sidaan la socono Francisca wuxuu ka mid yahay kooxaha waaweyn waxana ka maqan xidigo ay ka mid yihiin Karim Benzema, N'Golo Kante ka maqan, Pogba ka maqan. Marka deysanaan siinaya markaan deysanow iyadoo ciyaartaas ay xidigahaasi ka maqan yihiin bal ka waran rajada xulka Francisca. Wili waxaan qabaa Francisca inay yihiin kooxaha ugu fiican lagu hayo niyadda in la leeyahay way qaadayaan. Waana qabaa sababtoo ah
حياته أدو في عن أولي وحاج جو قلين بمبي أيا جو أوركا ودلنت أدو في عن اللون التيرنايو دادك كوكولي سدوانا قبع دادك أو قول دلنت حيارة أدوك مركا فرنسيسكا وقبع إن أي صوص عن عيان مركا لوفيري وحي عن مانتكو أرقني أرجنتين أنك أرقني إي إنجليز كلفتي إيسا وحي أي كل لغان ودنك إيران مركا وحاسو لن فيري سدو حا أمال إيسا إن أي سوى دلعيان فكر دي لغا قبعي ayara adun kullu sadalna argentina iyo brazil inkasto brazil aan wali aanan arkin laakiin wali brazil waxaan qabaa inay ayartay fiican oo weerar iyo difaac ay haystaan mesh argentina oo gaad difaacooda oo liito inkasto difaaci weynay oo man united jooga argentina ka martinez aysan ayarsin maanta haddana argentina difaacooda muusan fiicneyn laakiin brazil waxaan qabaa inay difaaca iyo dhaxda iyo weerarka ay kulligood wada aad iyo aad u fiican qaasatan dhanka weerarka ay aad iyo aad u dhisay marka Faransiiska waan arki doonaa laakiin waxaan qabaa wadamada soo dhawaa doona inuu jiraan ugu dambeyntii deysano oo Ingiriiska aad soo hadal qaaday shalay sidaan u socono lix gool iyo eber uu garaacay Iran maadaama marka hore Argentina iyo lix gool iyo laba maadaama marka hore Argentina iyo Brazil iyo Faransiiska iyo kooxaha saayeen kooxaha waaweyn oo inta badan la saadaalinay inay soo baxayaan Ingiriiska rajadiisa waa sidee ma laga yaabaa inuu soo baxo ingiriiska sanqabno sida aan u maleeyney way ka duwan tahay ingiriiska waxa la aaminsanaa inuu san heer weyn gaarin laakiin marka u fiiriso saddexda gool markay dhaliyeen kadib waa tii Sterling Mount iyo Saka la bedelay iyo Harry Kane marka ciyaartoydu ugu bedelay Rashford gool uu dhaliyay Grealish gool uu dhaliyay marka Wilson kubada u dhigay laftigiisa oo Newcastle hore ugu dhigay marka waxa maleeysaa weerarku difaacoodaba aad iyo aad u fiican yahay. Nice.